got some more of that if you want some. Where are you headed to, little fella? To tell you the truth, I don't know where I am. Magacaygu waa Muuse Cali Aadan. Waxaan ahay actor, producer, director baan ahay. Yeah, I already know, man. New officer on the town. I'm gonna be getting everybody arrested. Pay me up. This is not Denzel Washington. This is Muuse Aadan. Waxaan ku noolahay gobol yiraahdo Utah. Mareykankan waxaan imaaday 1999-kii aan imaaday. Familkaygaan la imaaday. Qoxootinimaan ku soo galnay. Yaraanteyda waxaan ahaa ciyaal xaafadan iska ahaa oo muusik iyo shiishadii Bologna suubin dheeli jireen ahaa, balse waxaas meel ma gaarsiin jirin. Markaan soo koray, sanad badan meeshaan joogay, high schoolkan dhameeyay ka bacdi, waxaa la kulmay Kenan, Somali artist oo ku nool Canada oo wuxuu imaaday gobolkayga. Movie meel aan ku suubin jiray, hamara markaa ka qaybgalay markaas. Balse aniga weli anoo ka qaybgalay filmkaas ma kala garan jirin meelaha la aado iyo agent ay haysanaysa iyo qof kuu shaqo xasilay ma kala garan jirin. Movie ku dhamaaday Bologna-geegay shiishadii aan ku noqday. Muddaa kasoo wareegatay anoo shaqadooda joogo ayaa waxaan la kulmay nin caddaan ah, mid saaxiibkii la hadlay wuxuu dhahay ninka Soomaaliko dhahay kii oo barka Soomaaliko iyagoo mintaqaana iska qoqoslaaya kii caddaankii ruu ahaana intuu ii fiiriyo wuxuu dhahay war heeday ninkan actorun wuu egyahaba. Adii jilaa ma tahay? Ana waxaan ku dhahay jilaa mihi laakiin hal mar oo kaliyaan jilay filim ku jiraan jira. Markaasuu wuxuu dhahay kaarkan ho ninkan wac agent oo baahan tahay. Ana waxaan agent maxaa la dhahaa? Agent maxaa la dhahaa? Markaas ma kala garan jirin. Ninka wuxuu dhahay war agent maxaa la dhahaa qof kuu shaqeeyo oo shaqo kuu raadiyo oo ma ku shaqada adiga heshid isagana lacag la siiyo ay agent la dhahaa oo kuu shaqeeya. Businesskii gacanta iga saaray, ninkii aan wacay galaasiyan aaday, balse galaaska mar walbaan aaday dadka aan la fadhiyo dad cadaan aan isgaranaynin marka galaaskan ka soo baxno dadkii ma is aragnaba. Way socowaa maalin maalmaha kamid ah Bolonias kiga noqday maalmaha kamid ah gabar oo walaasheeda ka shaqeysa communityga waxay dhahday waxaan u baahanahay arday oo mataqaana meesha in la keeno oo loo wacdiyo oo meelaha jidadka inta istaagi lahayn wax fiican loo sheego. Aniga marka community mataqaana caabin jiray dhalinyaradii aan soo waday gaari aan ku soo waday meeshii aan keenay. Meeshii markaan keenay ka bacdi ayaa waxaan ku kulmay nin oo mataqaana oo Samoan ah oo ladahay tuwa ladahayo oo tattoo iyo waxaa wajigiisa ku sawirnaa. Anoo bixira waxaan maqlay soo dhahay anigu waxaan ahaan jiray gangster ahaan jiray haddana actor anahay. Waan soo noqday waxaan ahay ninkan hadduu gangster ahaan jiray oo qori qaadan jiray oo haddana actor yahay adiga maxaa kaa reebay? Marka waan fadhiyey ninkiiya waxaan weydiiyey intee kaala soo kulmi karaa, intee kaala xadiri karaa, waxaa rabaa waxaa suubisan aan suubiyaan rabaa. Balse ka fikirda aniga maxaan u suubiyey, maxaa ninkaas u dabagalay? Wax maka adiga jeceshahay adiga aad rabta inaad suubisid waa inaad dabagashaa soomaa. Aniga waxaan dabagalaya waxay ahayd waan aad iyo aad aan jeclaa jiraa nimid inaan galo, balse meel loo maraan kaseyni soomaa. Ninkiiya isdhaafsanay warqadihii uu qoray, nambarkiisii uu qoray, meeshaan kala xiriireen. Kadib waxaan la kulmay group la dhahayo oo filmaanta dhiga oo ingawa film la dhahayo la kulmay. Kuwiyaa waxaa ka mid noqday, iyagaaba ka mid noqday oo kuwa wax duwan ka mid noqday. Actornimadii meesha ugu bilaawday filmka koowaad aan ku jiray wuxuu ahaa Samoan Gold dollar la dhahaa. صاحب انا قاعد عيال ما قرينا لعدت لحد هذا وبعدين قنبي وقنبي لعدت ما اوه تو ذا كوز ايم ذا كابتن ناو يعني صار صبي عن صوك عي انت صوكرا تبقى لعدت ام السينا يا كوري لعدت لحد وبعدين لعدت ما انسى صاحبي يلا اوه ما حكولك انا ما مشينا كلك لعدت لحد وبعدين قنبي وجلاجي وكوان صبيوها Amazon Prime dadka ka fiirsan dadka UK degan, dadka America degan, dadka Europe ka degan Amazon Prime ka fiirsan. Dhibaatooyinka kow aan la kulmay minkuu filmkaas ka bacdi uu ahaa. Filmka minkuu soo baxay dadka Soomaalideeda ayaa dhulkii la galayay waxay dhahayaan war niyo waqtiga iska dhimanaysaa, waxaan meel kuma gaarsiinaa, maxaa waxaan waqtiga iskaga dhimasaa.
بلوني كالي شلتو شيشدان عباي بلونيا ديلاي او بروفيشنال كهين سو وقتي سو سكوم دمنين ما كان يو دي سما غرب يو سيسا اني لكن وحانا هي قف ان دغيسن وحا سو كلي ما با دغيستا با قف دولكي لا غلاي مت قف دحاي ني دكا جبناي و خيدن وا با غويبا ما انتي كدمبيساي بلوني بلوني شيشه شيشديه و خيدن وا با اسك دافي تايم كي غدا وحان غلي شقيدي دي عاديغا iyo hangli filankiyaba shaqada galiyo waxa ka soo wareegta hadda 5 sano ka soo wareegtay markii koow ilaa hadda 5 sano dhaxdiisu maxaan wada soo biyi filmaan badan oo kuwa jira Amazon kuwa jira koow liba soo bixin oo movie weyn ka soo baxayo ragii dadkii idhi jireen waxa waqtigaas ka dhumanaysa anay hadii soo bacaanada hayaan waxa subinaysan ka qab qalanarna aniga aaliga rabina xanaaqado waraxan imuu sidii ka waxay dhigitaan Soomaal basan Soomaaliya waxaan jeclahay in aan arko wadankayga in wax wada barano Soomaal ahaantin dhalinyarada wadanka wadanka kor u qaado aniga yaan jecel ba walaalahay in aan kor u qaado soo aniga kuma dayn waxaan suubiyay ragii anaba kaliya filmka wadaygeena waan soo wada galiyay filmaan dad badan oo xayir Soomaali film aanan ku jiro ku wada jiraan community gana jecelna la shaqeeyo wili waxaan ku sii rajo leeyahay shan sano ka bacd iyo afar sano ka bacd ama saddex sano ka bacd ina aniga Somali oo production ina soo biyo waa mid hadda soo socota aan soo biro filmantida badanaad waxa ka dadka ka fiirsan Amazon ka fiirsan wiligaaga qafni dadka jibi haraacin qafni dadka jibi hadhigisan ha ku dayan isiga duu soo bin waay adiga ma aanay soo bin karin waxa waba jecelahay wiliga raac aniga haru soo arkay aniga wax soo wada maray dhibaatooyinkaas oo dhan aan soo wada maray qaf walba way nacbanaa qaf walba wuxuu dhahaa waxa ma soo bin kad bas hadda ima dhigi karaan hadda waxay u dhigi karaan waxay arkeen waxa ba aan soo binay way arkeen waxa ba soo binay raba inaa soo biyaan aniga number 1 ku daydo wiliina kuma daynaa garab mooyee wax kale agtiida ma taqana kama weenayaan waxaan idhi la Soomaaliye anaga waa dhalinyaradeena waa wax Soomaali kor u qaaday dhalinyaradeena waa wax Soomaali bedelay wax walba baro wax walba baro wadankaaga wax u taraya wani wada salaamaya magaci Muuse Cali Aadan la laha Instagram ka IMDb ga meel oo bay ku soo xiriir kartan aad u mahadsantiin mar dhaw wadankeena anaga ab kor u qaadi doona assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh